وقار كميدة أرضيدة كقلين بدلتي جامعة University for Peace قيبتة الصومالية مناسبة أي كوقلين جبينيين أيا إسوكو جرتي لبد بالدق أو إسسارن كواسي أوكلا مالينتا وحبرشادة الدونكا إيو قلين جبينتا أرضيدة كقلين بدلتي جامعة نبدا إي قرمدة ميدوبي كواسو كاف لحي هيرر كلاباد إيو سدحاد إي وحبرشادة جامعة وحانا قلين جبينتو ده لغو قبتي مقالد مقدشو مناسبة ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwa ka socda madaxda wadamada Afrika iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa madasha ka hadlay madaxdi ka socotay wadamada caalamka oo u hambalyeeyay ardaydi kala duwaneed ee ka qalin jabisay heerarka 2aad iyo 3aad ee jaamacadda nabadda it's quite important it's mark an important development for the peace and for Somalia I am very proud to be here again. Thank you very much for inviting me. Congratulations for all of graduates. On behalf of the whole United Nations family in Somalia, it gives me huge pleasure to join you today on this momentous occasion, the graduation of the third cohort of Somali students from the University of Peace. I offer my warm and sincere congratulations to each and every one of you. I know personally some of the graduates from the University of Peace because some of them are working with us at the United Nations. So I know how valued these degrees are. I would like for me to say it's a great honor to stay here and to represent the European Union at today's graduation ceremony. Let me warmly congratulate you all all academic for your all students for your academic achievements. Well done. Having a solid and recognized education is a key stepping stone in your life journey ahead. First of all, I wish to congratulate the UPS community, notably the graduates and the lecturers, for organizing and celebrating yet the third UPS Somalia graduation here in Mogadishu. We gather here today not just to celebrate your academic achievements, but to mark a pivotal moment in your journey to a bigger picture, the picture of making Somalia at peace and peace with the world. Inta kadib, gudoomiyaha jaamacadda qaybta Soomaaliya, Dr. Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay goobta isaga oo ka warbixiyay muhiimadda munaasabadan. إن المانتا أودا بالدقنا قلن جبنتا دفع عدي سدحاد أرضي ذي كقلن جبسي وحبر شذو ذا هيرك لباد إيو هيرك سدحاد مصدركا إيو بيه جديقة أرضي تردو ذو لانتهاي تضواتا إيو سدح مصدر إيو طبعا أرضي أو هيرك سدحاد وبيه جديقة كقلن جبسي إيو مانتا أي تهاي مالين سيقار أه ما موسقو وبعهنا آه ما لنتا وحبرشدة دوينها أو جمعية قرمة مدوية واستي سوا ما لنتا أفر لا تنكا بشا كوباد جنوري وحفرحتنا إن ما أنتي أي نقل سوق بجلين وكيلك السعودي بشا عالمك إيوه مدح كسعتي دولة فدرالك الصومالية وزير يحل بانو كمديهين تعسوا أيضا موجين إيسا تاجر ذا أي باش عالم كي دولة فدرالك الصومالية أي وهايسو مهمة ذا وحضر الشذا نبدا أنتي مناسبة ذا سعتي أيها سوين لوجو مهد عليه لتليها لنا على قالها مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية كنمدة أساسياش جامعة النبضة بريغا أفريقيا دكتور محمد عثمان qaar kamida ardaydi qalin jabinaysay oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa ka hadlay dareenkooda magacayga waa Leila Cabdullaahi Daawud waxaan kamid ahay ardayda ka qalin jabinayso jaamacadda UPS maanta waxaan bartay faculty of environmental development UPS jaamacadan markay Soomaali imaatay waxay ahayd dhamaadkii 2018 waxaan ahay ardaydi ugu horeysay oo iska diiwaan galiyso si ay uga faa'iideysato programkan
جامعتان وحي بحساب فكولتي بدن او فائده واه ودنك سوماليا وها كميده جود جوفرنس وها كلو كميده انفايرمنت هورمرنت انفايرمنت ديغانكا ان iya nabadaynta reconciliation code wejisinta waxyaabaha la xiriiray oran maadaama Soomaali federalism ay u gudubtay waxay contribute gareeyay jaamacadan inay ka qayb qaadato inay Soomaali badan oo iska ku jirto dhalinyaro jaamacada ka soo qalin jiray localka ah kuwa dawladdu u shaqeeyo kuwa hay'adaha kala duwan u shaqeeyo inay ka qaataan cilmi ay ku dabaqaan waxbarashadooda iyo shaqada ay hayaan wadanka u hayaan. My name is Irene Sonda, a student from Zambia. I've graduated today with a master's in peace governance and development. I would like to thank the school and management of the United Nations University for Peace for taking us through this this process of learning more about peace and sustainable development. As we all know, a peaceful nation, a peaceful Africa, a peaceful continent indeed leads to a peaceful world, which sustainably leads to sustainable development. I'd like to thank you, the university, the government of Somalia, and the UN at large for giving me this opportunity to study for a master's in peace governance and development. Dufcadani ayaa noqonaysa dufcadii saddexaad ee ka baxday jaamacadda, iyadoo tii labaad ee ka horeysay ay ka baxeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho.